waa markii ugu horeysay saaxiibka dhaxkiin eegay aanu uunay arag waa xanaaqa waa soo baxay asoo roob socdo waddada dhexdeeda aan maraayo saaxiib oo saaxiibka eegay dhaha saaxiib noloshaada dhan gabadhan ma aragtay gadaalay u dhigta buro wuxuu yidhi wax waa qabsan kartay noloshaada waa horumari kartay laakiin jeceylaa isku dhiibtoo dhaha waxaan dhaha saaxiibkay waa jeclaa maxaa sameynaan dha nafteedaan u jeclaan dha aad baan ugu xunnaa runtii dhaawaca kusoo gaaray iyo jabka kusoo gaaray jamaal jeceylow ninka ragga ah inta aanan ka ahayn uu foolanayaa ee ha laga soo jiido waxaanan ahayn uu la kulmaa runtii dhaawaca adiga kusoo gaaray aniga dhaawacyo ka waaweynaa soo gaaray laakiin dhaawacigii ugu darnaa wuxuu ahaa muddo aan ku qiyaastay 6 bilood ayaa waxaa aniguna aan diiday inaan banaanka aado bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bulshada soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan waqti kasta oo idin tahay ha idin wacnaado famili xiisaa wararkan waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu waara meel walbo aad ku sugan tihiin barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada maanta waxaa miiska noo saaran walaalkay jamaal jeceylow sheekadii sixir jacayl ayaan rabaa barnaamijkan inaan ku gorfeeyo dhacdadiisa tusaalena aan usoo qaato anigan koronta idinla hadlaayo waayo arag soo jabay talooyin fara badan iyo dhacdo anigii ila xiriirtaba waxaan jeclahay barnaamijkan inaan kula wadaago likta iyo subscribe-ta inta badan idinkama codsado waayo waxaan islahaa ayagaa isgaranayo kuu saarayo laakiin saaxiibyaalo garasho maba lihidiina inaa idin weydiina ma ku qasbannahay waayahay naga dhisa dhinacaasada asxaabee aadan u liidanaa maalmihii lasoo dhaafay asxaabee waxaa jiray in aada loo hadalhayay dad badan oo caana inay sixran yihiin jamaal jeceylow waa ka mid ahaa dadkii la dhahayay baraha bulshadii ka baxeen way sixran yihiin hase ahaatee arrin kale ayaa soo ifbaxday in sababta uga maqnaa baraha bulshada muddo dhowr muxuu ahaa bilood amaba sanad aan dhihi karno wax kale maahayn jacayl ayuu ahaa gabaray isjeclaayeen ayuu waayey taa ayaan runtii ku kaliftay inuu hawada ka baxo sixir muusan ahayn horta marka laga hadlayo jacaylka waxaa jiro inta aad jacaylka ihaa saabaha sameynaysid waxaad helaysaa uu kusoo marayso gabar aada iyo aada kuu fahmi karto jacayl dhan walba oo farxada ku siin karto laakiin jacayl waa laga weyn yahay nin ka weynaa jiro awoodna u sheegto mar walba kaaagasasiin ninay calaf dhahaan mar walba waxaa ka weyn calafka ka weyn waxaa kaloo yeelay jirto isku aadka nin iyo naag marka la sameynayo inta badan labada qofoodoo fiican ee jacaylka dhabta ee farxadda isa siin karto isla wanaagsan isfahmi karto isma helaan laakiin wuu kusoo marayaa marka hasaawaa xiliyada jacaylka lagu jiro wuu kusoo maraya qof aada u wanaagsan laakiin inaa calaf isku yeelataan ayaa haddana ka weyn calafka ayaa muhiimsan calafka lagu sheegayana dhinacyo badan ayuu ku tusinayaa hadda tusaale ahaan wax walba soo dhammaysateen habeenka arooskaaga muxuu ahaa ii sheeg meeqa dhacda ayaad goobjoog u ahaydeen ninkii markii uu meherkii soo dhacay muxuu ahaa xafladii caawa uu isku diyaarinayo gaariya jiiray wuu geeriyooday xanuun kalaa kusoo booday wuu geeriyooday ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado ayada naftirkeeda waqtigiia soo dhammaaday calafka lagu sheegayana waa waqtiga waxaa jirtay in muxuu ahaa isheg aada uu ilmeynayay xaaladihii marxaladihii uu soo maray runtii bal ugu horeyn aan daawano jamaal jeceylow wareysiga waxaa ka qaaday oo la yeeshay qurux ku dhigle bal ila daawada xanuunka jacaylka uu leeyahay sidiiyaasaan u fadhay marka saaxiib taleefankeeda iyo caadiga ahaad miyii dibin habeenkaas marka habeenkaas waxaa dhacday daxkiin ikee ila socday waxaa sameeyey taleefankeeda anuu iidoo saan u hayso aniyo maxaad u qoreen asoo wiila soo wacay qof gabarna laguma qoran karo maogtaha wiil le waay waa soo baxay shibaan dhahay waa markii ugu horeysay saaxiibka daxkiin eegay aanu uunay arag waa xanaaqa waa soo baxay asoo roob socdo waddada dhexdeeda aan maraayo saaxiib oo saaxiibka eegay dhaha saaxiib noloshaada dhan gabadhan ma aragtay
كذالة وديك تبرو وحيرة وحواق بسكرت النروش هذا وهرمج كرت لكن جعلها سكدي بتودع هذا صاحب كيو وجعلها محاسم هنا عنده نفتي ذا نوجعلها عنده okay جي وعاد هذا كتب صاحب كيا إذا ضبطت وما أمني سا runahanti dunidan waxa xaqiiq ah nolol waliba binaadana maalin inuu qosli doono sidoo kale maalinna uu murugoon doono si gud markaan u qeexo ama aragtideeda yaraan ku cabiro erayga jacayl waxaan ahaa shakhsi aaminsan sidoo kalena ku seexda kuna soo toosa maalin uu inuu jeclaan doono aniga qofka dareen ahaan isoo jiita sidoo kale waxaan aaminsanaa in maanta dunidan aynu joogno ay xaqiiqdii dhif iyo naadir ku tahay sida aad ku heli lahayd naf dibka iyo deefta si bilaa hagrasha la'aana kula qaybsato. Waxaan kaloo aaminsanaa in haweenka waqtigan jooga uu jacaylku u yahay sida makeup-ka ay marsadaan halka raggana ay ka dhigtaan sida kaarka lagu hadlo. Balse waxaan mar waliba naftayda u sheegi jiray inaan ahay noole kan ugu naxariista badan, damqada sidoo kalena yaqaana miisaanka qiyaanada ay leedahay diiniyan iyo dadnibaba. ولا عدي يا اخي سايبكي ما عادي جوجي يا اخي رافي اخي ما داوديال واو داوتين اد بنو وحنا رنتي داوعه كسو غاراي جبك كسو غاراي احمد كاشاد او باسنتاي قربخينتا او دمهستران 12 دقيقه وا دغيستي رنتي قربخين اد مخو هاي شيخ نولشي سمين بلو الى دمات الى جعيلكي بربري اي وحا دن اي رنتي اي كهدليسا لكن انت سيرا كسو قادني runtii Jamal Jaceelo waxa ku dhacay kaliyiisa kumaysan dhicin mana dhigi karo xumaan gabadhu ay leedahay laakiin calaf ayaan dhigi karnaa waxa jiro inaad wax jeceshahay muxuu ahaa waqtiga iyo waayuhu ay idin kala kaxeeyaan qofkii sida dhabta aad u jeclayd waxa arkayay dad badan oo soo qoraayo ama dad badan oo ka hadlayo gabadhii ka dul ku feen wax badan ay ka sheegeen gabadhaas runtii waa gabar aad u garanayo intan ogaahayna aad u wanaagsan muxuu ahaa xumaan lama dhigi kare calafka ayaa muxuu ahaa keenay gabar xaasa oo dhaqmeyso qoyskeeda Allah u barakeeyo khabaarka iyo waxaan awadaan la dhinac mara gabadha walaasheena calafkooda duu soo dhamaadana saaxiibyaal idan ee sanayna malahan waa iyo rufi'at al-akhlam wa jafat as-suhuf gabadha aad gursanaysi noloshaada wax walba oo ku soo mari doono dib iyo dheefba wax xaq Alla ka qoran waa diinteena quraanka xadiista lagu sheegay waxa jiro xadiis dheer oo runtii aan jeclaa inaan soo wada qaato laakiin ma wada xasuusto haddii jiceshihiina commentiga ugu reeba sharaxaad dheeri ayuu tusaale dheeri ah xadiiskaas waan idin ka sii doonaa marka qayb kamid haddaan ka soo qaato bulshadan haday isugu tagto inay adiga ku caawiyaan walaw ittamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin war haddii ay inay wax kugu taraan ay isu aruursadaan oo ay u kulmaan wax ay kugu tari karaan male ilaa alla uu kuu qoran mooyaane walaw ittamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin wax ay kugu dhibi karaan iyo wax ay ka qaadi karaan male Alla umbaahayo go'aankana Alla iskale wuxuu Alla ku qoro umbaana kugu dhacaayo dadkan muxuu ahaa ii sheeg kooxdan heblaayo iyo muxuu ahaa group hebel iyo bulsho hebel iyo hadii si kastaas ku dagaashaan uusan Alla ku qorin inay ku dhibaateen kuma dhibaateen karaan wax walbana xaq Alla ay ku qoran yihiin hadiiskaas wuxuu ku soo gabagaboomayaa rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf xusnu muslim ku jira ku dheer yahay hadiiska hadiiska ku jirta xusnul muslimka hadiiska ugu dheer inuu yahay jaclahay marka waxa kale oo iyana jirto saaxib ninka raga ah Jamal Jaceelo ninka raga ah inta aanan ka ahayn uu foolanaya ee hal laga soo jiido
waxaanan ahayn oo la kulmaa runtii dhaawaca adigu ku soo gaaray aniga dhaawacyo ka waaweynay soo gaaray laakiin dhaawacyigu ugu darnaa wuxuu ahaa muddo aan ku qiyaasay 6 bilood ayaa waxa aniguna aan diiday inaan banaanka aado cunto video horta YouTube markiis iska bedaa inaan horta kaamirada soo hor fadhiisto dadka aan la hadlo aad igu adkayd Cabdiqaadir saaxiibkay kuwaar uu yimaada ma wax duubno adiga ma galay ma duubaa leen dhaayno taleefan inaan qabto ma jecleyn inaan dad la xiriiro ma jecleyn muxuu ahaa isha markii dambe laakiin faad Cabdiqaadir saan guri ugu xirnaa YouTube-ki wuu dhacay haddaa xasuusataan muddo waxaa jirta aad i weeyseen aniga dhanba aad ii soo qoreyseen ma maxaa ishiiba qoreysidii ma bilaawdid barnaamij hebel maa noo soo qabatid waxaasoo dhan waa u jeeday indhahaba ka daawanaya laakiin awood maanan ahayn haddaa seexanayana kiniiniyaal iyo daawooyin aan ku seexanayo falilaahi alxamdu markaan kasoo bogsaday ayaan dib ugu soo laabtay waayo YouTube-ka la dhacdhac ka helaynay YouTube-ka dhacdhac laga helayo kirada guriga isaga bixinaysa haddaa ka fadhiisatay haddee muxuu ah halo ha odayebel miya ha kirada gurigu ma hayo ii soo tuur intaa dhiilahayd inkastoo anigu aanan weligay qof wax weydiisanin aadnaana wax xishood qof wax xishood badanna ahay muxuu ahaa nolosheyda dhabtaa iyo tan marka aan baraha bulshada fadhiyana farqiga u dhexeeya runtii laakiin weligay kiri guri maana raadin ilaah amarkiis haddaa taa qof daacada haddaa taa qof dadka garab siiyo haddaa taa qof dadka caawiyo ilaah message ku soo diraayo aniga muxuu ahaa anoo iska fadhiya gurigayga iska joogo qof walaalo ilaah dartiyaas ku baranay oo Mareykan jooga ama Kanada jooga oo embassy-deeda muxuu ahaa isheeg faaruq maysan noqon 6 bilood ilaah igu gargaaray waa ilaah qulubteedu daalacanahay habeen walba quraana ku seexanahay iyo kiniiniyaal iyo daawooyin maalintan caafimaadana diba nagu soo laabtay runtii ma jeclayn laakiin hadda waxba idima sheegino tusaale leh waxa aan idin soo qaatay waayo inta badan ma jeclaaniga nolosheyda dhabta ah dhaawacyo inta hadda xiisaha wararka oo 2019 la sameeyay intaan isla joogno waxa dhib iyo dheef iyo dhaawac uu soo gaaray haddaa idin la wadaagi lahaa waayo aragnima idin noqon lahayd laakiin dhibka oo dhan wuxuu ka jiraa aniga iyo rag la midka Jamaal Jaceelow aadan u jilcannahay waa qalbi jilcannahay naxariisteenna badan aniga horta go'aan qaatay go'aankan qaatay muxuu yahay muddo 5 sano ah inaan ka nasto I love you dhan saaso ay tahay guur iskaba dhaafiya I love you qof inaan isdhaahno aan 5 sano go'aan ka qaatay laakiin nafliya tahay bini aadana tahay waxba jeclaanaysa waa lagu jeclaan karaa jaceyl lagu soo bandhigan karaa qofba isfahmi kartaan nafliya tahay laakiin mar walba way adag tahay qofka jijilcan naxariista badan qofka uu rabo inuu helo waayo adduunka isku aadkaba laba qof oo walba isguursataahi ama wajaceyl u dhexmaraahi calaf markay isku yeelanayaan inta badan u fiirso ama ninka wanaagsan ama naagta wanaagsan labada qofood qofna waa in uu sabraa qofna waa inuu noqdaa qofkii loo sabraayay marka kullama adigu aad ciladeedaani ogaaday ciladeeda maxay tahay jiljileec inaan guriga ka adeego inaan reerki bal aan ka fikiro romantic aw romantic wax jira maaha soo ogaadana soo baaray mar alaala markay gabadha aragto inaad naxariis badan tahay inaad guriga ka shaqeynayso inaad muxuu ahaa isheeg farxadda ka shaqeynayso oo adiguna aad jeceshahay kala ilaalinaysa xanaaq hal maalin inay xanaaqdaa ka ilaaliso adigu waa joojismaho ayada ku bilaabaysa marka adi haddaad maamul weysay ayadaa ku maamulayso haddaa diiba lee maamulaayo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacduhum calaa bacd ayad ahayd qofkii ahlu diina salaada ma salaad ku darayn xitaa hadda sanadka laguma xulan karo xitaa waayo qofkii diinta garanaya ku dhibaayo haddii inuu inaad jeceshaha u arko isagiiyaa ku maamulaayo marka waxaa kaloo iyana jirto gabdhaha marka laga hadlaayo waxay isugu jiraan gabdho kulkulul iyo gabdho xoogaa yar dabacsan oo muxuu ahaa isheeg aamusnaantooda ay badan tahay waxaa aad u qurux badan gabadha kulkulul oo ku dilayso oo ku nooleynayso marka aad tahay waa laakiinse qof maskiina qabow degan beer jilcan marka aan ku leeyahay gabar kululna ma ka wado muxuu ahaa midda mashquulka badan oo habeenkii aadan ka seexan karin lagama wado gabadha kulkulul ee ku dili karta ee ku nooleyn karto ayaa dhaqi karto qofka sida karanta oo kale u jilcan
كل كلال كنا في تركيز على سكسي فيرنا كلال أو حاجة أو أنا لود القادم كرين لود كيسن كرين لكن قف كوح قبا أنا كاقرنين هبين وح كصدعه يوح وكاجا شكيو قف كوكو شيء كرا أود أسئلة كل شيء كرا هرمر كاجا أسا كاجا إن هذا كهرين كشقينا يا هرمر كاجا يقوش هذا كشقينا سو أي آد وقروح بدن إن أنت بدن نلول لو ذاكتان ورجع الله الله إنه رج رجع أنا جيت لميت كأه هذا أو أجل عنتها يو كيف كريسي نلش جورجا وحنا آد وقروح بدن سيد هذا كله نيروبي آد وجوجا عرض جوركا آد وادكته وايو gabadhi waa iska warbixaysan maalin walba soo warbixuusi meel aad u socotid male waa joogtaa leh guriga la joogtaa guriga la shaqeynay abu waxa ku dambeynayso waxa ogaahay ku dambeynayso en mana jecleyn inaan arimaha qaar ku taabto laakiin xogaa waxaad moodaa dhaabaca uu ninka walaalkay ka sheekeynayo in dhaawacay ka fara badan aniga koronta ay soo wajaheen laakiin aan ka soo gudbay alxamdulillaah noloshan waxay u baahan tahay go'aan qaadasho inaad go'aan dhaba qaadato go'aankaagana inaad ka dhabaysid oo dhanka jacaylka iyo guurka ah waayo ilmahaaga hal mar ay hiilo kaaga baahan yihiin waa intaadan guursanin hooyo fiican inaad u xusho intaadan guursanin aabba fiican inaad u xusho xulashadii ayaa la isku heystaaba sanadkan intaas dal sii wadana wax badan ayaga soo fakadoona kowdhaha sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.